dadwaynaha ku dhaqan magalada boorama ee xarunta gobolka awdal oo maanta wax ka weydiinay khilaafka muddooyinkii ugu dambeeyay ka soo cusboonaaday xisbiga muxaafidka ee kulmiye ee jagada loolanka adag ka taagan yahay ayaa dadwaynaha ku dhaqan magalada boorama waxay siyaabo kala duwan uga hadleen sida u arkaan khilaafkaas iyo waliba sidoo kale cid ku haboon inay noqoto jagada gudoomiyanimo waxayna tilmaameen Ahmed Kaini iyo musoonta ninkii Maxamed Abdi Haashim daanu waxa weyn sidii firaddeeda tahay waxa siilaa Maxamed Abdi Haashim waa shaqo isku malay ina ka waan aragnaa waxa weyn Soomaaliya tiraan nimaad arkayso fadhigiisa looma sarakaco ina ka waxa weyn ina biixi baa ku khasaaray madaxweynaha oo wasiirkii arrimaha gudaha ka dhigtay baa wax alla waxa uu qabtay inuu dadkii ku dira maahan waxa weyn dhabar ka jibiyay soo garteen maaha sida awgeed anagu waxaan leenahay hadii wax weyn dhalinyartii aan nahay gobolada galbeedka waxa weyn kaliya waxay tahay aragtidayadu inaan siino muxuu ahaa inaan codkeena siino ninkaan wali waxba ka aragtay ee madaxtooyadana waxa weyn si wanaagsan u soo maareeyay ee wax badan u soo dhabar aragayga waayo Maxamed Abdi Haashim anagu waqtigii kaameeykiin ay isku naqaanay waa bili aadan oo wax badan uu qabtay isaga laftiisu waa been jiray waa musuq halmaami jiray fact kowdii waxa meesha taala labada nin adeer shaqeeyo shaqo iskuma leh hadii naga codkan la weydiiyo Maxamed Abdi Haashim alla siiyo waana waxaan raacsanahay labada nin markay noqoto in Haashim raacsanahay gol inuu noqdo gudoomiyaha kulmiye laakiin ninkan kale kayn wax ma tara weeyaan waa kid isku dilay adduunka barigana isku dilay ragii lagu laayay saraakiishaha marka warkiisa marba ka waxayna weydiiyeen waxa weeyaan labada la kala dooranayo ee loo dooranayo xisbiga kulmiye gudoomiye labada gudoomiye la kala dooranayo anigu runtii de fikir ka duwan baa taahaya waayo waxaan leeyahay gobolka awdal baa xaq u leh in laga dhigo gudoomiyaha xisbiga kulmiye gobolka awdal baa xaq u leh baan leeyahay haday cadaalad jirto maadaama ay saddexdii xisbi baa haystaan beesha dhexe daan eego khilaafkan xisbiga kulmiye ka taagan waayahan baraha bulshada lagu fidiyay horta xisbiga qaranka weeyaan waana xisbi runtii maanta ka fogaan khilaaf iyo arrimaha soo dhex galaan yeelkiisa waxaan filayaa inuu iska soo dhamaan doono si fudud u dhamaan doono rajiin doona waxaan raacsanahay inuu gudoomiyaha xisbiga ahaado Maxamed Kaini Axmed oo imika ah gudoomiyaha ku-xigeenka xisbiga isagu baan jeclaan lahaa imika inuu gudoomiyaha xisbiga noqdo sida musabixibay soo gudoomiyaha ku-xigeenka xisbiga ahaa markii madaxweyne Siinaayo uu jagada baneeyay xisbiga uu ku wareegay